الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بهذا الصحافة دي يمكن أن كان نلتش وقتها دانو نهاي دقن كي يقود دي بيالها هبرش علو سلام كديب وحانو باهين تيادا مرينة إنا وايدين كده حدينة في دين تيادا إيه قارسين تنا إيدين كالي وحانو كلاها اللي إنا وحويان أمد الصومالي لان أما دلك قده يساها تشوغين أما دافاها دوني دها تشوغين ee qaybaha kala duwan ee kala jaadka ee faraha badan leh ee ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee ahna musharaxa xisbiga kulmiye waxa kamida ahzaabta mucaaradka ah ee soo jireenka ahayd haday tahay musharaxa xisbiga wadani ee Cabdiraxmaan iyo haday tahay xisbiga u ciid gudoomiyihiisa musharaxiisa labadaba waxaanu la hadlaynaa ururada, waxaanu la hadlaynaa aqoonyahanka madaxa banaan, waxaanu la hadlaynaa ganacsatada, waxaanu la hadlaynaa qaybaha kale bulshada ee kala duwan ee dhalinyaradu ay ka mid tahay, haweenku ay ka mid yihiin, qurbajoogu ay ka mid yihiin, culimadeena aynu jecelahay ay ka mid tahay. Waxaanu idin sheegaynaa dadaalkii aanu u fadhinay habeenada dhaadheer gororiskiisii waa kaa aanu imika halkaa idinka akhrinay hagarina waa naga wallaahi haynina waa naga intaa dadaal dheer baanu galay kabaarandeg iyo ukuurgal dheer dabadeed waxa noo muuqatay dalkan in lagu sabato bixin karayo gaar ahaan khilaafaadka siyaasiga ah ee la xidhiidha doorashooyinka inay yihiin qodobada saasaa noo muuqatay sidaasaanu u soo jeedinaynaa oo aanu hor dhigaynaa cidaha ay qusayso waxaanu ka dalbanaynaa bulshada oo dhan oo ay intaa aan markii dhaweyd soo qaaday ugu horeyso madaxweynaha gudoomiyeyaasha xisbiyada ama hadiiba dadka leeyahay musharaxiinta ururada siyaasiga ah ee cusub ee mustaqbalka dalka ah in lagu qaato arrintaa iyada abi qabuulin xasan iyo niyad wanaagsan in lagu qaabilo lagu aqbalo kii ay la yar qadhaadhaataa dawaduba waa qadhaadhahay marka aynu liqaynay in sidaa dawada loo liqo ayaanu ku boorinaynaa waxaanu ku boorinaynaa madaxweynaha dalkeenna inuu arrintaa iyadaa si buuxda u faasiliteed gareeyo ama u fududeeyo dhaqangalkeeda waxaanu ku boorinaynaa axsaabteenna mucaaradka ah in ay boqolkiiba boqol arrintaa iyada ah fududeeyaan dhinacooda walaalaha iyo garxajis waxaanu leenahay waxaanu ilaahay ka rajaynaynaa taasi inay maanta inoo ahaato waxa la yidhaahdo nuqta taxawul ama yacnii halkii aynu ka wareegaynay oo aynu kaga wareegaynay khilaaf iyo isqabqabsi iyo midiha hadal laysu mariyo oo dhib iyo karaahiyo iyo haddii bidikeeda la yeelleh waxaan dhagahu jeclaysanayn maatadeennu ay nabi ciise masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudnaanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo فضلا نقل سو حديد نمبر كابن 121 مع من ما أبتا إن ما العقا هدي بدل لقاق صوت دريو إن كويني كرتين أديك إيدا ما ديو تشوغا قريقا يقو أبتا على شو هذا ما معنى البوغو حرمها صمت العمى دهب شيل سيادو هشو سمكارك صمت الـ OI كله صوت 1.5 GB داتا يكون تنطقيقوكو هذا ما